بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومدى الصومالية دينتي هذا سماح جعل وحان إن شاء الله هل كان كسو قدبنين على بقى قضب أوكو كوبا قضب ككواد يعني نمان تبرعا وبرامش كان كقاها اللينوه وحوي خطبة دي قراد شامع قراد عالي وكتش دي مقالة نيروبي قلبتا يكسب سنيد هكر دامدا دولة حاس الشيخ قلب كله بعدنا وحوي محاور تاجن جود جيشان يافرتن كأها يمرن عصب أو وحوي ميديا هاي إنه ميديا صار علي يبيله وحوي محاكر هنتي ولي هور تاجن إن جود قال داريو هدان كور رينو خطبة دا وحوي جرا جامع جرا العالي وحا عن هنتي وسجيني ووحي نسجيني ووحينو مارتي دادكا إن دارقرد كا إيغان حسن الشيخ ووحينو مقرر إساسي أو درسناي وينو هراء أسي الشاقناي وايو حسن الشيخ محمود ما ملحوين الصوماليات لكن وملحوين كوحيد وملحوين قبيلوي سادرتيد أيا وحوي محاكو لذا آنو قرر نمضى مقرر إسا محاكو لآنو قيين وح قرر نمضى كساب سنة آنو دي أوبي تشيدين با marka in la fahmo oo ay garaadada iyo dhaqanku ay waxa weeye si toos ah ay u cadeeyaan lixdi bilood ee la soo dhaafay maraxishi kala duwaneed iyo xiriirada kala duwanaa iyo caqabadaha iyo hagaardamooyinkii waxa weeye maxaa kula muddadaas soo taxna in maanta uu garaadku bulshada la wadaago waa aan ku bogaadinaynaa waxaan ay arintaasi muddo aynu siinaynay inagoo naqaanay xasan sheekh maxamuud iyo maxaa ku leedahay kooxdiisa waxa weeye maxaa ku leedahay dam jadid waxaynu lahayn bal hadda waxa weeye maxaa ku leedahay aynu waqti siino oo bal dadka reer ACC ha arkeen laakiin alxamdulilaahi rabbil caalamiin hadday arkeen waxaan kaloo garaadka aan rabaa inaan u sheego waxa weeye oo aan magaras halka fariin uga gudbiyo garaado waxa weeye maxaa ku leedahay shaqadu qayb ka mid ah dhinaceena ka fadhidaa halganku saddex tir buu ku taagan yahay marar badan oo horena waan ka hadlay halganku waxa weeye waxa ku taagan yahay waa tirka ciidanka iyo maxaa ku leedahay qalabkooda waxa weeye maxaa ku leedahay tirna waa dhaqaalaha iyo saadka tirna waxa weeye codka shacabka oo ah kacdoonkii waxa weeye dhalay halgankan iyo midhahan maanta la guranayo SSC ay guranayso laba tiir way shaqaynayaan oo dee waxa weeye waxa hadda garaadku uu joogo Nairobi iyo maxaa ku leedahay gudigii la socdayba iyo garaad maxaa ku leedahay Mukhtar intaba waa sidii maxaa ku leedahay tiirarka labada tiir aan soo sheegnay sidii loo buuxin lahaa oo waxa weeye loo dhameystiri lahaa weeye shaqo uu joogay garaadku laakiin tiirka ugu muhiimsan waxa weeye cid walba jiiraya حسن الشيخ وحوي محاكو لذي وجود قليا وحوي حفيزك أوتشوغو إيا سريرتا وكسر حضا فيلا صوماليا إيا أن عيدنا يسهر تاقي كرين وحوي وكعضون كشعب وعلا يا أي قرأت كودا وكعضون كشعب كإنو كدعوه ديقا مدى إسسي نبضا إددكو أي وحوي قريوهو دا أي شوغان هدي أي وحوي محاكو لذي ويلل إيا قبلو أي وحوي محاكو لديار ويهين إنا ينفتو ضبحيان hadii gabdho iyo wiilal ay ka yimaadeen gobolada waxa weeye maxaa ku leedahay Puntland oo dhan oo hiil walaal meel kasta ay ka soo gurmadeen waa maxay waxa aamusiyay waxa weeye shacabka waxa weeye maxaa ku leedahay loo dhimanayo ee loo dhaawacmayo ee caasimadoodii la duqeynayo waxa aamusiyay garaad idinkaan idin weydiinaya waayo idinka ayaa maxaa ku leedahay midada daabkeeda haya idinka iyo gudigii 33 ahaa ayaa hayay 6 bilood waxa weeye maxaa ku leedahay midada daabkeeda qodobka international community-ga iyo awaamirta uu qaadi lahaa idinka laftiina qayb baad ka leedihiin qayb baad ku eedaysantihiin waayo codkii shacabka international community-gu iyo jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa markii uu socday xarakadu ay socotay ee shacabku ay qaylinayeen ee banaanka ay u soo baxayeen ee rabitaankooda waxa weeye maxaa ku leedahay dareenkooda ay dhiibanayeen waxa ay wax ku maxaa ku leedahay cabirayeen oo ay la socdeen dareenka dadka ay la socdeen shirarkooda iyo go'aamadooda ay soo saarayeen wuxuu ku salaysnaa codkii shacabka haddaad marka codkii shacabka aad idinku aad waxa weeye maxaa ku leedahay ama aamusiseen ama aad order gareen weydeen oo aad amri weydeen dee idinka laftiinu qayb baad ku leedihiin
qaybaad ku leedin in laydin hagardaameeyo oo ay waxa weyn maxaa ku leedahay dawladda federaalka aydin hagardaameeyso Soomaadu waxay tiraahdaa niman hadlin hooyadii qadisay waxay kaloo tiraahdaa dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa dhagaxna moolow waxa weyn maxaa ku leedahay codkii shacabka ee gaari lahaa dunida oo dhan ee meel walba cid walba u tagi lahaa White House ka tagi lahaa ee United Nations ka tagi lahaa ee midowga Afrika tagi lahaa ee magaranta midowga Yurub tagi lahaa ee caalamka oo dhan waxa weeye magaranta maxaa ku leedahay dhaqaajin lahaa waxa weeye idinka ayaad magaranta maxaa ku leedahay gacanta ku haya oo dad ama ka gaabiyay oo waxa weeye maxaa ku leedahay ama degaran waayay labada mid weeye marka waxaan leeyahay si uu halganku u mira dhalo garaad waxa weeye sida dadka dadka siida oo order gare oo shacabka magaalooyinka nabada a jooga ee dermahooda ku saaxda waa inay u heeliyaan shacabka qaxay ee lixda bilood waxa weey maxaa ku leedahay ama maxaa ku leedahay duurka ku jira iyo weelasha maxaa ku leedahay dhimanaya ee maalin walba diyaarka waa inay naftooda bixinaya ee magaranaysa maxaa ku leedahay heel walaal iyo kuwa SSC-ba waa inay u heeliyaan waa inay codkooda ay magaranaysa ku dagaalamaan waa inay shacabku codkooda ku dagaalamaan inta waxaan kaga gudbayaa kelmaddii garaadka iyo halka aynu u dhaqaaqayno waxaan rabaa waxa weeye maanta beel baa Soomaa ka mid ah beelaha waxa weeye SSC ayaa waxa ay soo duubtay waxa weeye war saxaafadeed bay qabatay ay kaga soo horjeedo waxa weeye gudigii 54-ka ahaa waxa ay ku andacoonaysaa xaqoodi xaquuqii inay kaga maqantahay halka waxaan maxaa ku leeyahay runtii aan ogeyn muddo 6 bilood ah oo waxa weeye in la sugayay gudiga in la dhameystiro in badan oo ka mid ah lalahaa waxa weeye beelo buu ka u xidhan yahay waxa weeye la yiraahdo Naalay Axmed in badan baan maqlay waa igu soo noqotay wuxuu ugu ah magaranaysa gudigu wuxuu ka dhaqaaqi la yahay yacni maxaa ku leeyahay Maxamuud Garaad khaasatan beesha Naalay Axmed qoondadii reerka ayaa la isku haystaa maanta waxaan maqlaynaa waxa weeye maxaa ku leedahay iyana waxa weeye maxaa ku leedahay Wacays waxa weeye Umar Wacays ayaa iyana maanta qaylinaya oo leh lama dhaarin karo gudigii waxa weeye 54-ka walaal marka aad leedahay waxa weeye maxaa ku leedahay marxaladda maanta lagu jiro waxa weeye maxaa ku leedahay nafti maxaa ku leedahay difaaca nafsiga marka aad ku dhisto waxa weeye maxaa ku leedahay xukun iyo kursi iyo cadaad qaadato xagu yaala cadku xagu cadku yaala oo ka doonaysa dhiig baa qubanaya caasimadaadi baa la duqeynaya ma dadkaagi shacabkaagi baa barakacay oo meel walba daadsan sidee baad waa maxay cadka aad doonaysaa maanta miyaanad se ogeyn in laga gudbayo oo waxa kan loo gudbi doono doorasho qof iyo cada maamulkani soo maxaa weeye laba qodob buu waxa weeye maxaa ku leedahay u qaabilsan yahay labada qodob waxa weeye kow inuu maxaa ku leedahay xoreynta qodobka xoreynta cadowga in dhulka laga xoreeyo qodobka labaadna waxa weeye in doorasho ay qabtaan waxa weeye waqtiga ku habboon oo dadku codkooda ay doortaan haddii xaquuqi kaa maqan tahay waxaad helaysaa codkaagaad helaysaa haddii xaquuqi kaa maqan tahay cid walba ay xuquuqi ka maqan tahow xilliga doorashada la gaaro codkaaga ku ciilbax laakiin halgankaas hortaagin waxaan leeyahay beesha Maxamuud Garaad kelmad kooban baan odhanayaa kelmadda koobana waxay leedahay sidan Maxamuud Garaadow maatada qaxeedii maxaa saacidlada taal dhalintii magooshe mintidee halgamaysiyo meydkii ahalyeeyada oo muusha oo badan mabda'ay u go'ayeen iyadoon la meel marin lana gaarin moolkii iyadoon la meel marin lana gaarin moolkii oo magaaladaadii madaaficda lala dhaco maad gaarin heerkee masab iyo kuraasdoon maxaad ugu murmaysaa halgankii macaanaa ma jaraha uga lumisaan magaca u dilaysaan magaca u dilaysaan mugdiga u gudaysaan mas-uuliyiintii loo xulay inay meelna geeyaan maamulka u horjoogtaan maxaad maamulka u horjoogtaan waxa weeye maxaa ku leedahay ummadan maanta ninka doonaya waxa weeye maxaa ku leedahay ee murmaya ee waxa weeye masabka raadinaya ee maanta reer SSC-ga wuxuu la mid yahay cadowga SNM buu la mid yahay waayo maanta maalin mansab maaha
ما أنت مالين منصب ماها ما أنت ومالين وحوي محاكرة ضيب بادوي ومالين وحوي محاكرة هالجوي ومالين نفتي هرنموي نيكا ساينو نفتي صهور بالوباهي نيكا ساينو وحوي محاكرة وح الله على وحوها هي هالجن كينو كبحيا الوباهي وحن الله يا هي إلهي سبحانه وتعالى هيدن كراسيو باشا يضع يقودهان باشا وحوي بالها محاكرة إس سيبا وحلا يا سيدا وقود نقصها بدن حلوب داريو وحوي محاكرة قد يشاني أفرتنكا وهي الشعب كالصوماليين وحاي أما الشعب كرير إس سي وحي دونيا وحي الحساب طبعا قابس بها هلقا كوكوشرة هل قابس كوكوشرة وحكم ذا كعلون كي محاكلة شعبك وانو يبدا كسوع العليني ولا دقاتين لا يقودك صدح يصدن كابغول قربان وشاقني ميديهان صومريني قروبيهان صوردقني وحو البوانو آخريني ولا دقاتين لا يلوما تشيدو وحنو باهانا يقود على حسابتنو قود على حسابتنو او مسؤولية دان قادة او وحي مقرنسا حمادنا لغو اذيو وحي هرمارنا لغو قربسيو ايال دونيا سيدا درتيد قرادادا وحوي محاكلة دي اسسي وحا ان محاكلة دي لانهي وان كعصلينا سيدك ديگا هلوم هلور داريو قدقاس وحوي شاني عفرتنكا سي هلغن كو حوي محاكلة او سعضو سي اي وحوي هاوشو يسوقفستو سي اي وحوي مامل كو اهقاقو سي محاكلة هوها يفضلادان إلهي نوحان كبر يا إنو الهايد وافتشيو آدي آدي آد بانين السلام يا وصلى الله عليه وعلى رسول الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.